intii dawlad deegaanka Soomaalida aan joognay waxyaabaha nalagu soo dhaweeyay ee nala siiyay waxa kamid ahaa sida aad daawanayseen geel baa nala siiyay fardaana lagu soo dhaweeyay dhul baa nala siiyay hal mid un baan tabanay ahayd in gabdho loogu daro ka hor imaatikaygii deegaanka Soomaalida jigjiga dhowr jeer baan email laakiin waxa aad iyo aad iga sheekeyn jirtay Nasriin oo dhinacaygan taagan meelaha ugu fogfogay Nasriin ii sheegi jirtay waxa kamid ahayd qabri bayax dhagax buur meelahaas aan ku geeyay bay oran jirtay laakiin se iimay sheegin in ay qari jaqood buur la yiraahdaa jirto in guradhaam oo la u jiro in goday la sii dhaafayo wabiye deegaanku leeyahay maanta labada iyada loo kale Nasriin ay bil soo diyaar garow deegaanka ku barato inta marka ka soo tago dadka ku nool deegaanka Soomaalidu anaga abaal fara badan iyo wanaag fara badan bay naga shadeen wayna soo dhaweeyeen meel kasta oo aan ugu nimi aniga ka hor imaatikaygii deegaanka Soomaalida fahanka aan ka haystay aad iyo aad buu yaraa deegaano fara badan kama aqoonin sidoo kalena dadka iyo sida goboladu yihiin wax fahan oo badan kama haysan deegaanka Soomaalida waxaan moodayay hal reer oo meelaha dhow degan inuu ku nool yahay laakiin Soomaali oo dhan baa ku nool taasna waxa cadayn waa deegaanka Soomaalida waxa ku nool 38 qabiil waxa ku nool 38 qabiil oo Soomaali oo dhan ay ka kooban tahay muddadii aanu deegaanka Soomaalida marinay waanu soo dalbaranay sidoo kalena waanu soo dalbaranay waxyaabo fara badan oo annaga nagu cusbaa oo cajiib ah baanu la kulannay caawa dadku waxay naga sugayaan inaanu sheegno waxyaabo fara badan oo nidhaahno deegaanka waxa iyo waxaan ku soo aragnay laakiin se wax kasta aan hayno waa idin soo gudbinay oo waa maad aragtay muuqaaladayda ku arkiseen waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo ugu horeyntii qofka aan ummadda u mahad celinay ilaahayna u mahad celiyo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida oo noo suurageliyay in deegaanka aan soo wada marno iyo sidoo kale dadkii quruxda badnaa ee sharafta badnaa ee goobnimada badnaa ee deegaanka Soomaalida ku noolaa ee soo dhaweeyay mar labaad waxaan doonayaa inaan mahad celiyo nin la yiraahdo Cabdisalaam oo protocolka madaxweynaha oo isaguna si weyn uga warhayay nololna shaqeeyay halkan caawa waxa isugu keenay wasaaradda warfaafinta oo xafladan qabanqaabadeeda inta u badan lahayd aad iyo aad wasiirka ugu mahad celinayaa wasiir Maxamed Aadan wasiirka xigeenka aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda gudaha iyo dhaqanka aad baan ugu mahad celinayaa mas'uuliyiinta iyo marti sharafta iyo gabdhaha iyo wiilalka halka joogaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka intaas laga soo tago annaga muddadaas aan deegaanka Soomaalida marinay baadiye kolaanu hoyano oo miis ka soo toosno kolaanu buur ka soo toosno kolaanu banaan ka soo toosno intaasba dadka aan la kulmanay iyo deegaanka aan seexanay aan joognay si fiican oo wanaagsan oo qurux badan ayay noo soo dhaweeyeen oo ka abaal sheeganana waxaan doonayaa halkan inaan ka xuso laba shakhsi oo safarkayga maad aragtay qayb weyn ka ahaa oo si weyn noola shaqeeyay ninka koowaad waxa weeyaan nin halkaa iga soo eegayo madaxa isaga eegnay waxa weeye Axmed baa la yiraahdaa waa ninkii darawalka noo ahaa ee deegaanada maad aragtay waxaan doonayaa aad inaad uga sacbisaan ninka labaad waxa weeye waa ninka halkaa kamarada isaguna iga duubaya ilaa hadda shaqadiisii haysta Axmed Mudasir baa la yiraahdaa ninna dhinaca kamaradu noo qaabilsanaa ninna gaarigu noo waday deegaanadan uu noo kala garanayay intaasi marka laga soo tago waxyaabaha aanu la kulmanay ee aanu deegaanka Soomaalida u soo joognay waxa kamid ah gobonimada dadka hadii la sheego ilaa caawa kama geeyoonno deegaanada aan xusi karo waxa kamid ah annaga oo ka soo baxnay deegaanka la yiraahdo Guradhaam oo leh oo u soconnaa deegaanka ama degmada la yiraahdo Xagar Maqor oo xayawaanka gariga la yiraahdo oo markii ugu horeysay noloshayda aan arko uu joogay ayaa deegaankii xilli casar aan ka soo baxnay Xagar Maqor baan ku wajahanahay halkaas cashadayada iyo caawaan seexanana subaxana waxaan rabnaa inaan garigii soo duubno xayawaanka loo yaqaan aan soo aragno jidka aan marinay deegaano fara badan baa ku yaalay deegaanadaasi waqti fara badan ma hayno aan ku wada marno annaga waqtigeedii baa yaraa sidoo kalena meelahii aan u soconay baan sii sugaayay intii aan markaan Guradhaam hore ka soo baxnay aan ku wajahnay Xagar Maqor dadkii deegaanada dhexe deganaa
oo ah degmada la yiraahdo Gurabaqaqsa ayaa naga war helay inaan soo soconno oo maad aragtay aanu jidka ku soo jirno maadaama dadku si fiican noola socdeen oo annaga iyo gaarigii aan wadanayba na barteen waxaana loo diyaariyay dhalinyar wadada istaaga oo annaga na soo leexiya halkaasna waxaa maad aragtay loogu diyaariyay casuumad labaad oo aanan ogeyn oo xoolo iyo dadna soo dhaweynaya halkaas ku diyaarsanaa mid kale oo aan u sii soconaana way noo diyaarsan tahay marka waxay noqotay in maad aragtay wadada dhalinyar naga soo leexiyaan oo yiraahdaan halkanna bal sii jooga taasi waxay muujinaysaa in soo dhaweyntii iyo gobonimadii iyo wanaaggii naloo sameeyay aanu ahayn in dad la istuso in aan muuqaal duubno waxay ku faraxsanaayeen oo ay ku qanacsanaayeen oo ay ku niyad samaayeen in dhalinyar walaalahooda oo u yimi oo la jooga ay soo dhaweeyaan oo ay casuumaan taasina waxa weeyaan waa dhaqankeennii Soomaaliga ahaa ee baraxa tirnaa sidoo kalena waxaa la socoteen annagoo meelo fara badan hilib geel waliba naloo qalayo oo waxaan ku yiri aad iyo aad u laalaadinayna annaga go'aankayaga haddii uu inuu shaqayn lahaa waxaanu ka baaqsan lahayn in geel naloo qalo sababtoo ah waxaanu ka cuni karnaa aad buu yar yahay taas markaanu ka cudur daarano dadka deegaanka waxay noo sheegayeen in arrintani arrin annaga naga sarreysa ay tahay oo maad aragtay iyaguna waxaanay ka qaban karin annaguna aan wax ka qaban karin oo ay tahay dhaqankii iyo gobonimadii ay dadkaasi lahaayeen ee maad aragtay soo jireenka ahaa deegaan kasta oo aan marnaa wuxuu nagu soo dhaweynayay oo nagu qaabilayay khayraadka halkaasi ka soo baxa hadday noqoto malab hadday noqoto caano noqoto hadday bun noqoto oo dhaqamo cajiib oo aan soo barannay ay halkaasi ku jireen dadka Soomaalidu qofka ay ixtiraam iyo qadarinta u sarreeyay hayaan waxay oran jireen madaxaadii saaran tahay annaga dadka deegaanka Soomaalida ku nool iyadoo oo xaqiiqo abay madaxana saarteen waana daawanayseen deegaanada qaarkood waxaad arkayseen in dadku ixtiraam iyo qadarin ay noo hayaan ay tunka nagu qaadayeen oo meesha cuntadu ay noogu diyaarsan tahay ama ay nagu soo dhaweynayaan ay sidaas nagu geynayeen waxaanu la kulmanay dhalinyar waxaanu la kulmanay odayaal waxyaabaha aan xasuustay ee cajiibka ahaa waxa ka mid ahaa odayaal baan muuqaaladayada inta ugu badan ku jiray oo aan la kulmanay odayaashaasi marka la yiraahdo dhalinyar Soomaaliyeed oo deegaanka soo booqday oo marti ah baa soo socda oo deegaano kala duwan oo fog ka yimi waxa ay nagu soo dhaweynayeen niyad wanaagtii u sareysay iyagoo ku faraxsan inaan u nimi oo leh aabayaal iyo adeerayaal dhulkiinii baa timaadeen dadkiinii baa u timaadeen annagoo idin jecel baad noo timaadeen soo dhawaada haddii aad nala degaysaan haddii aad maalmo nagu nagaanaysaan intaasba idinkaa u furan dawladda deegaanka Soomaalidu waxa weeyaan marka laga soo tago in uu yahay dhul taariikheed oo maad aragtay aad iyo aad u cajiiba sidoo kalena quruxdiisa iyo maad aragtay in deegaano cajiiba oo kala duwan uu leeyahay waxa weeye waa deegaan nabada habeen baanu safranay maalin baanu safranay maad aragtay xilligii aan u baahano ee ay naga qabato waan safarka ku jirnay intii dawladda deegaanka Soomaalida aan joognay waxyaabaha nalagu soo dhaweeyay nala siiyay waxa kamid ahaa sida aad daawanayseen geel baa nala siiyay fardaana lagu soo dhaweeyay dhul baa nala siiyay hal mid baanu tabanay ahayd in gabdho loogu daro gabdhiina caawa inay joogaan xafladda waa suuragal nasriin xataa hadday isxilqaamayso way maad aragtay arrintu furan tahay walaalayaal jacayl fara badan baanu idiin qabnaa wanaag fara badan baanu idiin haynaa sida saaxiibkii Xamse Shaacir sheegay annagu hadda wixii ka dambeeyay waxaan loogu yeedhayaa dhalinyartii ama wiilashii dawladda deegaanka Soomaalida taasaanu ku faraxsannahay dawladda deegaanka aanu u dhalanay isagaanu ka mid nahay aad iyo aad waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo aan halkan ka xuso shakhsi dadka deegaanka Soomaalida ay aad iyo aad u wada garanayaan shakhsi wanaag fara badan ku suntan samafalka ka shaqeeya wanaag badan waxa weeye Cabdi Baaruud in badan bay dadka arkaan anagoo Cabdi Baaruud meelaha ka soo dacaaydeynana Cabdi Baaruud waanu la kaftanaa kama kaftano sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wariye Gamadiid uu ka cudur daartay xafladii kontonka kun ahayd laakiin falaari gilgilasho kaagama goday Soomaalida tiraahdaa kontonka kun uu dhigtay hadda meel fiican buu marayaa
waa nin aad iyo aad u akhyaara waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo ganacsade cabdiraxmaan saa'id oo maad aragtay shakhsi aad iyo aad u goba ah deegaanka soomaalida safarkaygii markaanu bilaabanay nala bilaabay deegaanadii u horreeyey aanu tagnay oo nagob ahayd gaar ahaan garbo isaguna geeyey aad iyo aad buu mahadsan yahay waan jeclaan lahayn caawa inuu xafladda nagala soo qayb galo waa deegaanka soomaalida dadka ku nool oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa saaxiibkay xamse shaacir oo dee iga aftahansan baa iga horreeyey war badan ma hayaan iyo ninkaasaa hawsha hadalka noo qaabilsan waad mahadsantihiin walaalayaal jacayl fara badan baanu idiin qabnaa ma qiyaasi karo waxaan ku cabiro inaan hortiina joogo oo aadna sharafteen oo aad noo timaadeen oo aadna jeceshihiin aad iyo aad baa umahadsantihiin annagu dowlad deegaanka soomaalidaanu ka mid nahay